farmaajo ka caraysan qorshe ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble oo gadaal ka riixayo oo ah in doorashada kuraasta taala magaalada galbahare loo rocelwaaq ayaa haatan bilaabay abaabulka fowdo siyaasadeed si dib loogu dhigo doorashada lagu wadin halkaas ay ka qabsunto. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa saacadii la soo dhaafay dib u bilaabay furfurka heshiis ay horey u wada galeen isagii sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble si mar kale u qarxo khilaaf xooggan oo dib u sii dhiga doorashooyinka dalka. Xog hoose oo warbaahinta sirta media ay heshay ayaa ku waramaysay in farmaajii faad yaasiin ay doonayaan inay magacaabaan taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa iyagoo aan ku wargelin ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble, taasoo baalmarsan heshiis ay horey u wada galeen labada dhinac. Qorshe wuxuu ahaa in farmaajii Roble isla ogaadaan shaqsiga noqonaya taliyaha Niza, hase yeeshee Faad Yaasiin iyo farmaajo si weyn uga caraysan sida ra'iisul wasaaraha u wajahayo doorashada gobolka Gedo ayaa doonaya inay ku gacansiraan isla markaana ay u durbaantumaan xasrado hor leh oo ka dhaca gudaha dalka xilli loo diyaargaroobayo in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka kuraasta ugu sarreysa dalka. Bilowgii todobaadkan waxaa soo ifbaxay war sheegaya in taliyaha ku meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA eedaysanay Faad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka marqaata farmaajii Faad Yaasiin uu ka dhagaadeegay amarra amni oo ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, waxaana jiritaanka warkaasi sii baritaaray foodada hadda ka socota gudaha dalka oo farmaajii Faad Yaasiin ay wadaan. Sida sirta meediya u sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, farmaajo ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay Faad Yaasiin Xaaji Daahir, kulanajiisi iyo Yaasiin Farey, waxayna qorsheeyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo beddelka Yaasiin Farey oo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble oo horey uga qayb ahaa qorshihii taliyaha Niza sida kumeelgaarka loogu dhibay Yaasiin Farey ayaa la ogeyn jawaabtuu ka bixin doono haddii farmaajo shaqsi isagu keensaday uu magacaabo hoggaanka hay-adda xilli ay soo dhowdahay doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan tartanka xilka ugu sarreeya dalka ayaa dhankooda la rumaysan yahay inaysan aqbali doonin in farmaajo dib u soo nooleeyo saameyntii Niza kadib markii bishii Sebtembar 2022 laga raacdeeyey xilka ugu sarreeya hay-addaasi Faad Yaasiin Xaaji Daahir oo farmaajo uu magacaabay la taliyihiisa gaarka. Iyadoona haatan Faad Yaasiin uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana uu isku diyaarinayo inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, inkastoo cadaadis xooggan xilligan uu kala kulmayo xubnaha mucaaradka wata shaqsi u gaara oo ay doonayaan Faad Yaasiin booskaasi ay uga hortagaan. Shakhsiyaadka ku jira liiska farmaajo ee uu doonayo inuu magacaabo agaasimaha Niza waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere oo ah gacanyaraha Faad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo dhowaan waayey kursigii baarlamaanka ee ku fadhiyey 5 sano la soo dhaafay sababo la xiriira khilaafka farmaajii Axmed Madobe haatan ka dhex taagan. Xog hoose aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysay in ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble uu haatan isugu yeeray taliska ciidamada qalabka sidee soomaaliya, isla markaana dhankiisu kulamo kala duwan halkaasi uu ka bilaabi doono oo ku aadan qorshaha filo soomaaliya ka soconaya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday sidii uu uga hortegi lahaa maxamed xuseen roble. Wixii war oo kusoo kordhay arrinkaasi saaxiibyaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe. Madaxweynaha jubbaland oo ku sugan magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan la qaadanayo mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo xubno ka socda beesha caalamka ku sugan halkaasi. Xog ay heshay warbaahinta sirta media ayaa sheegaysay in Axmed Madobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Kenya ku sugan gobolada Jubbooyinka ay qayb uga qaadan lahaayeen sugidda amniga doorashada ka dhacayso magaalada Galbahare oo dhowaan lagu waday in halkaasi ay ka bilaabato. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in dowladda Kenya iyo Axmed Madobe heshiis ay ku yihiin doorashada kuraasta 16 kursi gaaraysa in lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee xuduudda labada dal Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo ciidamada Kenya ay ku wada sugan yihiin. Haddii uu hirgalo qorshaha Axmed Madobe iyo dowladda Kenya, ma jirto cid ka hor istaagi karta in amniga doorashada ay sugaan ciidamada Kenya, maadaama ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka midowga Afrika ee AMISO. Dhinacyo kala duwan oo Kenya ay hormud u tahay beesha caalamkii Axmed Madobe ayaa doonaya in doorashada lagu qabto magaalada Ceelwaaq kadib markii ay caddaatay inaan la tegi karin magaalada Galbahare. Dhinaca kale, haddii doorashadaasi lagu qabto Ceelwaaq, waxaa fursad muhiima weyn doona
مصرحين تي وضطا في الصوماليا وحنا إسكعد إن مصرحين تكسو جدا باشا مرحانة معرسا في الصوماليا يكسو بحكران الدور شداسي ما دام أحمد مدوبي ووتو مصرحين بدن أوفر ماشا معرسا دور شدا لحي توانك كرسية يالجدو أيا عقبات كوا سو قبا قبين تدور شوين كحل بنادة برلمانكا أحمد محمد إسلام أحمد مدوبة يالا فيليا إن مدح تويدا شوب اللاني مقلادة كسمايو وكل مكلا الدوان كبلابي دونو ساعدها أسو سعودا إساقونا لكل مدونة سياسيين تي وحقرات كاسو جيدا قبل كاسي قدو دو ذال واحد داونا إيسان وركسر تميذياء هديا داو دكو عصوب تاي جانال كينا فضلا سبسكرايب ناصار وكامل نقول صاحب هذا كوحرين حقها وربحنا دا إيفا لوين كان سو قد بنا داو دي موقال كان هدي وكو سو غاري فضلا سيد شير غريسي وغارو صاحب بضان أو سوماليات ودنين ييني وغادان حقها دالكو دا مركان هدي اينو وغنا مغلادة مغدشي عاصمة دا سوماليا أو مدوين كيد دنب أمني قدو وفراها كسي بحيي أيا هاتان وحا موقان يين عيدة مدى الدولة دا فدرالكا سوماليا أو يسوغو جراكو بوليس كي ينبسو قدى أيا هاتان هول قلاو دي جرا كبلابان إزغوسي دا يودوين كوا وين اي مغلادة مغدشي عاصمة دا سوماليا هول قلكن أيا سيقارا وحا لوغا فولي يودوين كسو قلا يكوا كبحا قدهان سوق بكاراها يمالكا مدى داق مدى هودان إزغوسك شقالها هول وذاق جد مريحان عرو إيدكو بلاكسي قول قلكن هيا عيدة مدو واحي كبار ين قديد كنو عيدو دكا للدوان استعمال يو دوين كعاسي مدى قريها قار يسيدو كلا قباها قن عسيه كويا لا عاسي مدى مقلادة مقديش وحان هول قلكن انتو سعون يا عيدة مدو سيئة دا يوادك ين أبنيقا عاسي مدى تلياها صليقا دك مدى هول وداق نجيب عرب ايا واحو شاقين هول قلكن اي سي ودي دوران انت بيش الرمضان اي كاي لانيسو اسلامر كان يكو حقيجين ين أبنيقا عاسي مدى قدهان ما دام مدوين كي دنبي عاسي مدى أبنيقا دو فراها كسي بحي تليكو حيقين غايبتا ولي وعادة غاشان لإساق محمد عيسى ودنكي سهد لا يا شاقي إن هول قلكن اي سي لبي جيبار ريان استغوا شعب كوغو باقين عيدمد وي كلا شقيان سوغيد امنيغا هول قالكن عيدمد بوليسكي كو نيساي كسميين مغلده مقديشو ايا كو سوادي خيلي مالميه لا سو دافي امنيغا عاصمده سي اادن لوغو ديرينيه اسلو مركان ديلل مغلده مقديشو اي كدعيين كواسو اي جيسنيان برعد دعو جيسنيه شعبكا كو دقن عاصمده مرر كقارن اي معقول تاي نفتودا اي وحيليان gudahan daawadaalinta ayaan ku soo afmeeray warka ka daawanaysan channelka sirta media tan iyo kulanti dambe nabadgalyo sirta media sirta media sirta media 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 adigo wareerin warar sugano xaqiiqo waxaad ka helaysan wa sirta media Sirta media, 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 media.